Berbera magaalada ganacsiyada ee baxnimada iyo xaldaarada sooyaalka taariikheed ee Soomaaliland degmada Berbera waxaa laga soo bilaabay maalintii loo dareeray doorashada xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxa ka socday loolan adag oo ka taagan cidda maayir ka noqonaysa degmada Berbera loolankaas oo ka dhaxeeyay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ahaana maayirka degmada Berbera isla markaana mar labaad doonayay inuu ka noqdo maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaan Maxamed Dable oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee ku soo biiray golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaana maalintii shalay soo gabagabowey loolankii doorashada cidda noqonaysa maayirka degmada Berbera waxayna wada galeen Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo mar labaad doonayay inuu maayir ka noqdo degmada Berbera iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo isaguna doonayay inuu maayir noqdo isla markaana doorashadaasi galay waxayna kala fadhigii koobaad ay ka soo xadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ay cod gacantaaga ku doortay inuu maayirka degmada Berbera uu noqdo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin halka ku xigeenkana loo doortay Nuur Cabdi Jaamac haddaba dareen noocooya ayay shacabka reer Berbera ku soo dhaweeyeen hoggaanka cusub ee hogaamin doona degmada Berbera muddada 5 sano ee soo dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa aragtiyada kala duwan ka dhibtay maayirka iyo maayir ku xigeenka cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera ee hoggaamiya waxayna yidhaahdeen aragti ahaan waxaan u arkaa maayirka cusub ee loo doortay magaalada Berbera iyo ku xigeenkiisa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa maayir Cabdishakuur Ciidin iyo xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cade laba nin oo Berbera wax ka bedeli kara oo wax u qaban kara oo waxa weeye horena wax qabadkiisa loo arkay maantana intii hadhay inuu sii hagaajinayo baan aaminsanahay aad iyo aad iyo aad noo soo dhaweynayaa bulshada reer Berbera waxaan ka codsanayaa inaynu la shaqeyno inaynu iskarab taagno inaynu qabyaalada iyo xinkaga iyo xaasidka iska ilaalino inaynu dhinac ka wada taagno inaynu Berbera dhisanno Berbera way dhisantay waa magaalo waxa weeyaan qadiimiya waxa weeyaan magaalada waxa weeyaan Soomaaliland munaafacatanay si weeyaan aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan waan u hambalyeynayaa sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac oo iminka waqti xaadirkan si rasmi ah u noqday maayir xigeenka cusub ee degmada Berbera waa laba shaqsi oo Berberaweyna waa laba shaqsi oo ku suntan Cabdishakuur wuxuu ku suntan yahay horumar sidoo kale Nuur Cabdi Jaamac marka la eegayo qorshihiisa uu la yimi waxa weeyaan kursiga maayir xigeen waa nin aad iyo aad loogu dhegtaagayo waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala Berbera ka wanaagsan tamaanta Berbera ka sii hana qaada horumarka baaxadda leh insha allahu tacaala 5 sano kadib waxaan rajaynaynaa Berbera inay noqoto Dubai iyo magaalooyin la soo dalxiistago golaha deegaanka ee degmada Berbera imika waxaa loo doortay muddo 5 sano ee soo socda Cabdishakuur Ciidin iyo Nuur Cade inay hogaamiyaan bal aad u kaaragtaan maxaad is leedahay magaalada Berbera imika way ka bedeli karaan Cabdishakuur ha wax badan ka bedeli karaa marka hore dalkaas isaga hagaajiyay Cabdishakuur magaalada Berbera oo kharaabada asaga saa u dhisay oo u hagaajiyay oo bilicdeedii soo saaray imikana waan taageersanahay kaaragti ahaan bal sidaad u aragtaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay golaha deegaanka degmada Berbera muddada 5 sano ee soo socda inay hogaamiyaan golahaas aniga oo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax waxaan taageersanahay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenkaba inay dadkana wax u qabtaan ma doonaya maayirka maayir Ciidin iyo maayir ku-xigeenka Nuur Cabdi waxaanu leenahay ilaahay xilka ha idiin fududeeyo horumarkiina halkii ka sii wada magaalada waad aragtaa farxad waxaa ka socdaa waxaan rajaynayaa in ay horumar ballaadhan ka sii ambaqaadi doonaan halkii hore waxaan shacabka Soomaaliland rajaynayaa guul mar kastaba amniga iyo nabaddeena ayaa wax walba ka muhiimsan cid kastoo mucaarid ah iyo cid kastoo maxaafidaba waxaan rajaynayaa inay guushoodii gaadheen ahayd inuu iminka maayir u yahay labadaba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa nabadda iyo xasiloonida ay noogu dhammaatay marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa 13 xildhibaan ee ku guuleystay xildhibaanimada marka saddexaad waxaan u sii mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka Nuur iyo maayir Ciidin waxaan doonayaa waxqabadkan badan ee qabteen waxqabad labaad oo la mid ah oo ninka waddanka saa u galay haddana mar labaad inuu mar labaad haddana hanto waxaan leeyahay horumarka inay halkaa ka sii wadaan inay magaalada sii dhisaan Saddi Arab Celebrity Television caalamiga Home Cable TV magaalada Berbera Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg
ee eDahab dahab bay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.